nabadaydaa wadayaal, meel kasta oo aad naga arkaysaan, meel kasta oo aad naga maqlaysaan dunida daafaheeda, waxaan idin leenahay ramadaan mubaarak ku soo dhawaada barnaamijka gaaban oo aan ugu talagalnay inay dhallinyaradu ka faa'iidaystaan. Haddaba waxaad og tihiin in la ismeerxado, meerxadkuma xalaalba, mise waa xaaraan? Awlaadda ka dhalatase maxay noqonayaan? Ka faa'iidaysi wanaagsan. Jazakallahu khayran. Su'aasha 44aad saaxiibkayga wuxuu leeyahay, xaaskayga ayaan masaafaystay, haddana waxay ii haysaa caruur. Nikaaxeennii hore ma baatil baa? Haddii uu baatil yahay, caruurteenna maxay noqonayaan? Masaafadu marar badanna waa ka hadalay, dumarka la masaafaysanayo meelahan lagu soo meersanayo iyo meher xadka labadaba isku dar tuugaysiga ah, labaduba waa wax ay diideen, shareecadu diiday, axaadiista nabiguna waa diiday sallallahu alayhi wasallam, qur-aanka daahirkiisana sidaasaa laga fahmayaa. Oo haweenayda waa inuu weligeedu meheriyo. Waxaa cajiiba madhabka shaaficiga oo madhabkii uun soomaalidu haysatay ah, madaahibta ugu adag buu ka mid yahay masalada iyada, bal imaamu shaafici caleyh raxmatullahi kutubtiisa umka iyo kitaabu risaala iyo si cad buu ugu qeexay guurku inuusan weli la-aan asaxayn. Marka haddiise ay dhacdo inay dadka aqoon darra u geyso ama wadaadaaba u sheegayba diintii iyagu markaa ay bidayeen oy aqoon bidayeen baa ku yidhi diintii waa sidan, waa saxantii, oo sidaasay isku meersadeen, iyaguna aqoon uma lahayn. Sidaa markay isku meersadaan, dabcan dadkii weligii iyo dadkii arrintan lahaana ay ogolaadaan oo dib ka ogolaadaan. Xaalada noocaas oo kale ah markii mujtamac ay ku dhacdo ama ay jirtaba, cafa allahu cama salafa, waa wixii hore tegey waa tegey. Aqoon darraa keentay wadaadda masalada iyaga laftooda ku qalloocatay baa dadka si ugu sheegay. Dadku diin iyo wax saxda islahaayeen, cudurdaar baa laleeyahay, cudurdaar baa laleeyahay. Laakiin waxaan meesha ka baxsanayn ninkii doonaya inuu saxdo inuu shakiga ka baxo oo cusboonaysiisa doonaya uu heli karaa, laana cuquudda waa la cusboonaysiin karaa sida jumhuurtu ay qabaan, waad cusboonaysan kartaa oo shaki inaad ka baxdo waad heli kartaa. Laakiin asal ahaan wixii sidaasoo kale ku dhacay sidiisaa laysaga daynayaa, caruurtaa timid. Caruurtu iyagu laba gooraba waa caruur sharci ah. Sababtu maxay tahay? Nikaaxu ama ha asaxo ama yuusan asixin, caruurtu laba gooraba abtirkooda waa imaayaan, waa caruur si saxa u dhalatay. Wa sababtu waxa weeye, sida saxda ah ilmuhu nasabka aabihii wuxuu ku helayaa bimujarad aabuhu markuu falka sameynayay oo islaantan u galmoonayay oo ilmuhu uur gelayay, hadduu aabuhu rumaysnaa inuu xalaal ay u tahay islaantani, xalaal ay u tahay, haddii niyadiisa saa uu ugu galmooday, ilmuhu ilmo sharciyu noqonaya. Xataa ismoodsiiskaasa ha khaldamo, xataa ismoodsiiskaasa hadduu dib ka khaldamo, xataa ismoodsiiska uu isleeyahay xalaal bay kuu tahay sharcan, ayaa ilmaha ku filan inuu noqdo ilmo sharci. Tan iska badaay laba ruux oo muxuu ahaay culimo isu meherisay oo weeyaane, xataa masale ka daran baaba ilmuhu nasabkiisa aan laga qaadi karin. Hadday dhacdo masalan ninku inuu reerkiisii reer ahayn intuu xaaskiisii moodo uu barakeeyaba ya, oo sidaa ay uur ku qaado, ilmahaasi ilmo sharciya wey. Culimadii hore waxay fardin jireen, way dhici kartaa bay dhihi jireen, oo nin baa isagoo reerkiisii ka maqan oo safar ku maqan ayuu safar habeenkii soo hoyay, habeenbadhuu soo galay, ilaan telefoon laysu soo diriyay diyaar garow ma jiro, mogta suu maqaya odayga meel fog loogu ogaanbu habeenkii uun soo huluulanaya. Marka gogashiisii oo islaani ku jiifto buu yimid, islaantiisii buu u qaatay, malaha islaantiina meesha waaba ka maqan tahay, waa barakeeyey. Sidii bay ku uur qaaday ilmaha meeshaa ka dhasha, maxaad dhahaysa xadhigba ma jiray ogow. Laakiin ninkani ictiqaadkiisa isagu muxuu isleeyahay, waa xaaskaagii baad u galmoonaysa soo maa, ilmaha intaasaa ku filan inuu sharci noqdo. Aabaha ictiqaadkiisa ayaa ilmaha nasabka siinaya, laana shareecadu waxay ku dadaashaa ilmaha inaan nasab la-aan la dhigin, waxayna aada uga dadaashay ilmo in nasabkiisa laga riixo.
إلى هير لجارسيه إلماها هدي نسب كيس وحوكواي كرا إنه أبوه إنتو محكمة تجو شن قرارت أو إسحبارو لعنك زوجر ميزان حتى هدو يلا هدو مرة بضم بيدعده وضيق إنه إلماها قارك إنتو با محوه هاي كوسا نفو إنه يلا ما ودالين با نعم إيش أتكلم كنسيت الله ما قالين هذا الكوفة في الله ما أنت نادت كوري ديدو ما دالين ما دالين ما دالين وهذا الشيء هذيك الزوما محكمة شرعية انت تكتب أنا لعنت انتو ساسو المناسب كوي كره أدبل لو أتكي مركب مسألة ذا والله أعلم.